Assalamu alaikum saaxiibayaal dhamaantiinba halkani waa Garaa TV qodobada aad xilligani daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweyne Farmaajo oo diiday inuu tanaasul dambe ka sameeyo hanaanka doorashooyinka kadib kulan saacado badan qaatay oo madaxtooyada ku dhex maray isaga iyo wakiilada beesha caalamka. waxaan sidoo kale xog idinkaga haynaa sababta uu safiirka dowladda Mareykanka Donald Yamamoto u diiday inuu ka qayb galo kulankaasi madaxtooyada. qatar oo diyaarado hubsida ka dejisay magaalada Muqdisho xilli dowladda Soomaaliya ay xiisad dagaal uga furan tahay gobolka Gado. dowladda Kenya oo taageero caalami ah u raadinaysa xiisada kala dhaxaysa Soomaaliya iyo Britain oo garab istaag u muujisay. golaha guurtida Somaliland oo la iskugu yeeray kulan degdeg ah iyo cabsi laga qabo inay laalaan go'aankii ka soo baxay guddiga doorashooyinka iyo kaalinta waddanka Soomaaliya ka galay liiska wadamada ugu musuqa badan dunida. qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan haddii rabbiga weyne ogolaadee diyaar garooba saaxiibayaal. isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal halkani waa Garaa TV xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saran dibna ugu soo laabo daawashada video-gan. aynu ku horeynay madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay waxyaabaha looga wada hadlay kulan saacado badan qaatay oo madaxtooyada ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. kulankani oo saacado badan qaatay ayaa diiradda lagu saaray muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee u dhaxeeya madaxtooyada xubnaha mucaaridka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada kaasi oo qayb ka ahaa dadaalla ay toddobaadyadii aynu soo dhaafnay ay wadeen wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya. intii uu socday kulankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa diiday in uu wax tanaasulo oo dambe ka sameeyo hanaanka doorashooyinka ee 2021 isagoo u sheegay wakiilada beesha caalamka inay muhiim tahay fulinta heshiiskii 17 Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho. wakiilada beesha caalamka oo toddobaadyadii aynu soo dhaafnay kulamo looga hadlayay hanaanka doorashooyinka iyo qabsoomidooda la soo qaatay midowga musharaxiinta mucaaridka iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa doonayay inay madaxweyne Farmaajo ku riixaan inuu mar kale sameeyo tanaasul si dalka looga suurtageliyo inay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay. hase yeeshee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa arrintaasi meel adag ka istaagay waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay samaysay tanaasulkii ugu badnaa isla markaana aysan ku dari doonin wax dambe laguna dhaqaaqi doono hirgelinta doorashooyinka waddanka ee sanada 2021. qoraal ka soo baxay madaxtooyada kulankaasi kadib ayaa lagu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay danjirayaasha iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa la wadaagay sida ay uga go'an tahay dowladda qabsoomida doorashada furan iyadoo la raacayo heshiiskii 17 Sebtembar 2020 ay meel mariyeen baarlamaanka labada aqal ee dowladda Soomaaliya. madaxweynaha ayaa ka warbixiyay horumarka laga gaaray hanaanka hirgelinta doorashada way ugu horeysay heshiiskii siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ansixinta habraacyada iyo shuruucda lagu hagayo doorashada diyaarinta gudiyada madaxa bannaan ee qabsoomida doorashada iyo xaqiijinta miisaaniyadda ku baxaysa arrimaha doorashada. tanaasul badan ayaynu ka samaynay hanaanka hirgelinta doorashooyinka 2021 waana arrin mudan dhiirigelin si looga mira dhaliyo hadafka guud ee qabsoomida doorasho waafaqsan shuruucda dalka kana turjumaysa horu socodka dimuqraadiyadeena. madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa bogaadiyay dadaalka xukuumadda ee ku aadan xaqiijinta qabsoomida doorashada isagoo adkeeyay in la sii ambaqaadayo qorshayaasha lagu hirgelinayo doorasho hufan oo ka dhacda waddanka. dhankooda wakiilada beesha caalamka ayaa bogaadiyay tallaabooyinka loo qaaday hirgelinta hanaanka doorashada waxayna tilmaameen in ay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ku garab taagan yihiin dadaalada ay ku bixinayaan
qabsoomidda doorashooyin loo dhan yahay ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed laga soo saaray xarunta madaxtooyada. diidmada madaxweyne farmaajo ee ku aadan inuusan samaynaynin tanaasul dambe ayaa mar kale jilib xir ku noqonaysa xubnaha beesha caalamka oo dhowrkii toddobaad ee aynu soo dhaafnay dadaallo xoogan ku bixinayay dhammaynta ismarinwaaga u dhexeeya siyaasiyiinta Soomaalida. dhexdhexaadiyaasha caalamiga ah oo uu hormuud u yahay wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya Ambassador James Swan ayaa kulamo kala gadisan la soo qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo midowga musharaxiinta mucaaridka si ay uga dhaadhiciyaan in la iskugu yimaado kulan degdeg ah oo looga arinsanayo doorashooyinka wadanka. wakiilka qaramada midoobay iyo xubnaha kale ee beesha caalamka ayaana ku cadaadiyay madaxda Puntland iyo Jubbaland inay soo magacaabaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka heer dowlad goboleed kaasi oo muddo dheer laga sugayay labadaasi maamul. hase yeeshee markii Dani iyo Axmed Madoobe ay ku dhawaaqeen xubnaha ku matalaya guddiga doorashooyinka waxay ku baaqeen in shirweyne degdeg ah la iskugu yimaado magaalada Muqdisho si arrinta doorashooyinka xal looga gaaro ka hor inta aan u dhammaanin muddaxileedka madaxweyne Farmaajo. hase yeeshee waqtigii ay ku baaqeen shirkaasi Dani iyo Axmed Madoobe ayaa la soo tallaabay iyadoo aysan jirin qabanqaabo ku aadan qabsoomidda shirkaasi ilaa iyo haatan. arrimahani oo idil ayaa isku soo beegaya iyadoo isfahan la'aantii ugu darnayd ay ka taagan tahay qabsoomidda doorashooyinka wadanka ee 2021 xilli maalmo kooban ay ka harsan yihiin muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. sida uu ahaa jadwalka doorashooyinka xilligani waxaa la doonayay in la soo dhammaystiro doorashada labada aqal ee baarlamaanka dowladda isla markaana ay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada madaxweynaha. waxaana arrintani ay walaaca ku sii kordhinaysaa dadka daneeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo horumarkeeda iyo sidoo kale shacabka gudaha maadaama ay imaan karaan khilaafaad waaweyn oo dhex mara mucaaridka iyo dowladda. midowga musharaxiinta mucaaridka oo ay hormuud u yihiin madaxdii hore ee wadanka soo xukumay ayaa si weyn uga soo horjeeda guddiga ay dowladda Soomaaliya u magacowday in ay daadihiyaan doorashooyinka 2021 kadib markii ay ku eedeeyeen in laga soo dhaamiyay xubno ka shaqaynaya xafiisyada dowladda. hase ahaatee dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkaysanaysa in la hirgeliyo heshiiskii magaalada Muqdisho ay ku gaareen golaha wadatashiga qaran. madaxda Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa taageersan hanaanka ay dowladdu doonayso in dalka looga qabto doorasho. hase yeeshee waxaan la dhacsanayn madaxda Puntland iyo Jubbaland. sidoo kale bartilmaameedka ugu weyn ee Puntland iyo Jubbaland ma ahan guddiyada doorashooyinka ay soo magacowday dowladda Soomaaliya. hase yeeshee waxay weli ku dhagan yihiin in ciidanka dowladda laga soo daadgureeyo gobolka Gado si madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu doorasho ugu qabto magaalada Garbahare ee gobolkaasi. waa hagaageen daawadayaal dhanka kalena kulankani xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka waxaa ka maqnaa safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Danjire Donald Yamamoto. kulanka madaxtooyada oo ahaa mid diiradda lagu saarayay xaaladda murugsan ee doorashooyinka Soomaaliya waxaa ka qayb galay safiirada wadamada beesha caalamka u fadhiya magaalada Muqdisho, wakiilka qaramada midoobay, wakiilka midowga Yurub iyo sidoo kale wakiilka midowga Afrika. waxaana diiradda lagu saarayay qabsoomidda shir la iskugu keenayo saamilayda siyaasadeed ee wadanka si ay go'aan kama dambaysa uga gaaraan ismarinwaaga doorashooyinka 2021. xubnaha beesha caalamka ee tagay madaxtooyada Soomaaliya waxaan ka mid ahayn safiirka dowladda Mareykanka Danjire Donald Yamamoto maadaama diblomaasiyiinta Mareykanka aan loo ogolayn inay ka soo baxaan xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. warar soo baxay goor hore ayaa sheegayay in madaxweyne Farmaajo uu ka diiday xubnaha beesha caalamka inuu ugu tago xarunta Xalane isla markaana uu kula shiro, waxaana uu ku wargeliyay in wadanku uu leeyahay madaxtooyo haddii ay dan leeyihiin loo baahan yahay inay halkaasi yimaadaan.
waxaana sawirro la qaaday ay muujiyeen gaadiidka xubnaha beesha caalamka oo ku qulqulayay madaxtooyada kadib markii madaxweyne farmaajo uu ka diiday inuu ugu tago xalane. inkastoo xubnaha beesha caalamka ee ugu horeeyo wakiilka qaramada midoobay ay ogolaadeen inay tagaan madaxtooyada, haddana waxaa ka baaqday safiirka dowladda Mareykanka. danjire Donald Yamamoto ayaa horay garoonka Muqdisho iyo xarunta safaaradda Mareykanka ugu qaabilay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo midowga musharaxiinta mucaaradka. mas-uul walba oo ka socda Mareykanka waxa ay madaxda ugu taga garoonka aadan cadde ee magaalada Muqdisho iyo safaaradda Mareykanka, waana arrinta ay uga dhow yihiin diblomaasiyiinta kale ee caalamiga ah fadhigooduna yahay xarunta xalane oo iyaguna xarumaha dowladda taga si ay shirar ula yeeshaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka. wakiilada beesha caalamka ayaa cadaadis ku saaraya madaxweyne farmaajo inuu ogolaado liiska xubnaha guddiga doorashooyinka ee ay dhowaan madaxda Puntland iyo Jubbaland u soo magacaabeen, kuwaasi oo la sheegay in dowladda madaxweyne farmaajo ay ku gacan saydhay. waa tahay wararka magaalada Muqdisho ayaynu ku guda jirnaayay. dowladda waddanka Qatar ayaa diyaarada hubsida waxa ay ka dejisay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya xilli dowladda Soomaaliya ay xiisad dagaal ka wajahayso gobolka Gado oo xuduud la leh Kenya. hubkani oo ka koobnaa baaskoolado iyo qoryaha ay ku howlgalaan ciidamada ammaanka ee waddanka Qatar looguna deeqay dowladda Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. laba diyaaradood oo siday hubkaasi isla markaana uu la socday agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ah, waxaana diyaaradahani ay si gaar ah uga soo cagadhigteen garoonka ciidamada cirka oo u dhow aadan cabdullaahi cismaan airport, waxaana hubkaasi ugu dambeyntii loo gudbiyey xarunta kaydka hay-adda nabad sugidda ee magaalada Muqdisho. hubkani dowladda Qatar ay ka soo dejisay magaalada Muqdisho isla markaana uu Dooxa ka keenay agaasimaha nabad sugidda Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in loo qaybin doono ciidamadii ugu dambeeyay ee tababarka loo soo xiray kana mida kuwa xoogga dalka. inkastoo wararka qaar sidoo kale ay sheegayaan in hubkani intiisa badan lagu qalabayn doono ciidanka nabad sugidda ee NISA. agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin oo saaxiib dowlaha xukuumadda Dooxa ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay ku sugnaa magaalada xarunta u ah waddankaasi ee Dooxa, isagoo amiirada sare ee waddankaasi kala hadlayay sidii dowladda waddankaasi ay kaalin uga geysan lahayd dib u dhiska ciidamada iyo qalabaynta cutubyadii ugu dambeeyay ee tababarada loo soo xiray. waxaana sidoo kale hubkani ay dowladda Qatar keentay magaalada Muqdisho oo ku soo beegmaya xilli toddobaadyadii aynu soo dhaafnay ay sare u kacday xiisada ka taagan gobolka Gado ee koonfurta waddanka, halkaasi oo ka jiro yooyootan u dhaxeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. dowladda Qatar ayaa ka mid ah wadamada saaxiibka dhow la ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay sii kobcinaysay xiriirkeeda iyo saaxiibtinimadeeda Muqdisho tan iyo markii waddanka laga cayriyay isku tagga Imaaraadka Carabta oo ay qaliidka ku loolamaan. waxaana dhinacyo kala duwan ay ka taageertaa dowladda Qatar dhigeeda Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin arrimaha la xiriira qalabaynta ciidamada amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. waana markii labaad ee dowladda Soomaaliya ay soo gaarayaan diyaarada sheexnada huba sida muddo toddobaadyo gudahooda, xilli waddanka siyaasadiisu ay marayso meel xasaasiya isla markaana uu muran ka taagan yahay qabsoomida doorashooyinka 2021. dhinacyada mucaaradka ayaa u arka hubka ay soo xangagaabanayso dowladda Soomaaliya inuu yahay mid ay doonayso inay ku caburiso dhinacyada ka soo horjeeda isla markaana ay ku boobto doorashada. waa hagaag saaxiibayaal, wararka Garaa TV ayaad weli la socotaan. imikana Kenya, dowladda waddanka Kenya ayaa xilligani taageero caalamiya waxay u raadinaysaa xiisada diblomaasiyadeed ee kala dhaxaysa Soomaaliya oo dhowrkii bilood ee aynu soo dhaafnay gaadhay meelihii ugu adkaa. dowladaha Kenya iyo Britain ayaa kala saxiixday heshiis dhinaca amniga kadib markii ay Nairobi ku kulmeen xogayaha gaashaandhigga ee dowladda Britain Ben Wallace iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya Fred Matiang'i.
iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Kenya Monica Juma. kulankani oo Kenya ay ku sheegtay inuu ahaa mid quseeya arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada ayaa la rumaysan yahay in uu yahay mid UK ay Kenya uga gacan siinayso xiisada xilligani kala dhaxaysa wadanka Soomaaliya. heshiiska waxa uu dhigayay sida Kenya ay ku andacootay in UK ay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga ka dhanka ah la dagaalanka ururka Al-Shabaab, dembiyada internetka, tahriibka dadka iyo xoojinta amniga gobolka. heshiiska labada dowladood waxaa lagu soo hadal qaaday qatarta ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya iyo sidii dowladda Kenya ay u xoojin lahayd baacsiga ay ku hayso ururkaasi. labada dal waxay iska kaashan doonaan sidii ay iskugu gudbin lahaayeen xogta la xiriidha kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo sidii cunaqabatayn loogu soo rogi lahaa dadka dhaqaalaha ku taageero ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Kenya. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxay weerar ka fuliyeen meelo ka mid ah gudaha dalka Kenya iyagoo sidoo kale gudaha Soomaaliyana ku weeraray ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka midowga Afrika ee AMISOM. soo yeeshee xilliga uu ku soo beegmay heshiiska labada wadan waxaa loo arkaa mid dowladda Kenya ay markaasi ku doonayso inay ku hesho xulufo caalamiya oo ay u isbahaysato xiisada Soomaaliya. xogayaha difaaca dowladda Britain waxa uu muddooyinkii aynu soo dhaafnay socdaal ku marayay wadamada qaaradda waxaana dhawaan uu tagay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya isagoo la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. waa hagaag dhinaca iyo Somaliland mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa la iskugu yeeray inay iskugu yimaadaan kulan degdeg ah. gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa kulan degdeg ah ugu baaqay mudanayaasha golaha guurtida oo xilligani ku jira fasax ay ku maqan yihiin. xogayaha guud ee golaha guurtida Cabdinaasir Beegsi ayaa warbaahinta u sheegay in shirgudoonka guurtidu uu ku wargelinayo mudanayaasha guurtida fadhi aan caadi ahayn oo la qabanayo maalinimada Isniinta. fadhigani ayaa la filayaa in laga hadlo arrimaha doorashooyinka iyo inay go'aan ka soo saaraan iswaafajinta muddo kordhintii ay horay u samaysteen iyo xilliga uu cayimay komishinka doorashooyinka ee Somaliland. kulankani degdeg ah ee ay iskugu imaanayaan golaha guurtida ee Somaliland oo la filayo inay go'aan kama dambaysa uga qaataan hadalkii ama warqadii ay soo gudbiyeen komishinka doorashooyinka ayaa dad badani ka cabsi qabaan inay laali doonaan go'aanka guddiga doorashooyinka oo ay taageereen labada xisbi mucaarad iyo madaxweyne Biixi. golaha guurtida Somaliland ayaa horay u samaystay muddo kordhin 3 sano waxaana sidoo kale 2 sano ay u kordhiyeen golaha wakiilada ee Somaliland. waxaana guddiga doorashooyinku ay sheegeen in doorashadu ay dhacayso bisha 5aad ee sanadkan aynu ku guda jirno kaasi waan waafaqsanayn muddo kordhintii ay samaysteen golaha guurtida. inta badan dadka siyaasadda wax ka yiraahda ee Somaliland ayaa si weyn waxay uga dhul sugayaan go'aanka ay golaha guurtidu qaadan doonaan kaasi oo laba mid noqon doona in ay taageeraan soo jeedinta xisbiyada ee ku aadan hirgelinta waqtiga guddigu ku dhawaaqay iyo in ay gaashaanka u daruuraan isla markaana ay ku adkaystaan muddadii ay kororsadeen. waa hagaag saaxiibayaal wadanka Soomaaliyana waxa uu ka soo muuqday mid ka mid ah kaalimaha hoose ee wadamada ku suntan wax isdabamarinta ama musuqa. isbahaysiga caalamiga ah ee ka dhanka ah musuqmaasuqa ayaa soo saaray warbixin ku saabsan qiimayn lagu sameeyay wadamada caalamka oo dhan kuwaas oo wax isdabamarintii ugu baanayd sameeyay intii lagu guda jiray safmarka COVID-19. xanuunka safmarka ah ee COVID-19 ayaa hoos u dhigay dhammaan shaqaalaha wadamada caalamka. taasi waxay keentay in qiimayn la sameeyo waxaana warbixintan oo ay soo saareen ururka la yiraahdo Transparency International ay ku qeexeen dalalku sida ay u kala sareeyaan iyo sida ay u kala hooseeyaan iyadoo la adeegsanayo celcelis ahaan. sidoo kale xogtan waxa ku dhex milan sida ay dawladuhu uga feejigan yihiin la dagaalanka musuqmaasuqa oo iyadana lagu soo bandhigay warbixinta tani.
waddanka Nepal ayaa noqday kan ugu musuqmaasuqa badan qaaradda Aasiya sida lagu xusay warbixinta soo baxday wadamada meesha hoose ka galayna waxaa ka mid ah waddankeena Soomaaliya oo 12 keenay celceliska guud waxaana ku heer ah waddanka Koonfurta Suudaan. dhanka kale Suuriya ayaa heshay qiimeyn dhan 14 halka Yaman oo ka mid ah dalalka ay dagaaladu halakeeyeen ay gaadhay celceliska 15. waddanka Soomaaliya liiskani muddooyinkii u dambeeyay waxay ka soo galaysay meel hoose halka wadamada qaarna ay isbedel weyn sameynayeen. wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka wanaga intaasi nabadey.